ciidamada SSB ayaa sheegay inay dileen Cabdi Madoobe iyo ku-xigeenkiisii oo uu galaaftay dagaalkii maalinimadii shalay ahayd ka socday in ka badan 12 saacadood qori lugud iyo buuhoodle dhexdooda. haddaba maxaa ka jira sheegashada ciidamada SSB waa sidii xaaladda qori lugud iyo buuhoodle maanta. gurmadii ciidamo tiro badan oo ilaa iyo habeennimadii xalay socday ayaa halkaasi gaadhaya. balqaynteena ayaynu ku soo koobaynaa wararkii ugu dambeeyay. galgal oo ah goobtii lagu geylamayay in ka badan 12 saacadood maalinimadii shalay ahayd. ayaa maanta deganayd iyada oo halkaasi ay ku durdurayeen gurmad kala duwan oo ciidamo madax dhaqameed iyo waxgarad bali. siyaasiyiinta mucaaradka iyo muxaafidka ayaa halkaasi lagu arkay. sidoo kale waxa gaaray saraakiil ciidan oo khimradoodu ay sareyso. marka laga reebo xabado googooso oo subaxnimadii hore saaka dhacay. ayay maanta xaaladdu degan tahay inkasta oo dhinacyadu ay isu nasanayaan. ciidamaduna ay soo fadhiyaan oo xilli kasta ay xabadu afka ka bixi karayso. ma jiraan wax waan iyo wada hadal ah oo socda. madax dhaqameedka beelaha habar jeclo oo kulan degdeg ah yeeshay. ayaa sheegay inay gacan ku codeynayaan midda ku difaacayaan deegaamadooda. سلطان محمود قوليد واه سلطان كلاباد بيلها حبر جعلوه حضلي ايا شاقي حبضه ايو عطبوه اني لبدو بيهين حرين تا سومالي لان سنبانا آناي اوكالا مارمين اساقو قدد دورشوين كا سومالي لان ادراي فرهين ديهي قليناه اني سيوادان حبساني اسوعد كا دورشاد واي سنبت قلياه كاقب دعضو ديقامد سومالي لان صدح ايو طبان كا نوفمبر واي كدي ميهين طبان عشو كلي افايان كا حبر جعلو محمد سي ارق نوحا وشاقي in ay dileen ku-xigeenkii Cabdi Madoobe iyo Cabdi Madoobe oo ay guul ka gaareen dagaalkii shalay. haddii ay maanta weerar ku soo qaadaan weeraradooda dambena ay sababi doonaan in lala wareego magaalada Buuhoodle oo ay sii kulaalayaan ciidamada SSB iyo kuwa militariga Soomaaliland ee iska rabsanaya. siyaasiyiin tiro badan ayaa halkaasi gaadhay iyadoo asxaabta loolamaysa ay ugu hirdamayaan deegaankan codkiisa sidii ay u heli lahaayeen inay la dareen noqdaan ay haatan khasab ku tahay xisbiyada kulmiye iyo wadani. ayaa halkaasi baabuur raashina u raray iyadoo siyaasiyiintooduna ay ka sii horeeyeen deegaamada Soomaaliland qaarkood ayaa wada abaabul iyo gurmad ay u fidinayaan oo kaga qayb qaadanayaan dirirtan ka soconaysay muddada 2 maalmooda galgal deegaanka lagu magacaabo ee u dhaxeeya qori lugud iyo buuhoodle. balse ilaa iyo iminka siyaasiyiin ismuujinaya oo dareenkooda uu ku lifaaqan yahay codoon marka laga reebo ma jiro gurmad beelaha Soomaaliland ee kale ka socda oo gaaray magaalada qori lugud iyo aagan jiita hore ee ay dagaaladu ka socdeen ciidamaduna isku hor fadhiyaan haatan. beelaha Garxijis iyo Sureera walow habeennimadii xalay ku dhawaaqay inay naf iyo maalba u horayaan deegaamadaasi. gaarsiinayaan ciidamo iyo saanad ayaa ilaa iyo haatan soo socda oo aan laga haynin ballanqaadyadaasi ay sameeyeen. balse gurmadka beelaha habar jeclo oo meelo kala duwan isaga imanaya ayaa si xoogan u gaaraya deegaanka. waxa la xaqiijiyay Cabdiqani Sulubo oo ahaa ku taliye ku-xigeenkii Cabdi Madoobe inuu ku geeriyooday dagaalkii shalay muddada dheer socday ee halkaasi ay fooda isku dareen ciidamada beelaha dhulbaxanta ee iskuwan iyo kuwa SSB. difaaca madaniga ah ayaa se sheegay inay Cabdi Madoobena dileen maalinimadii shalay ahayd. Cabdi Madoobe ayaan soo hadlin ilaa iyo haatan oo sheegin inuu nool yahay oo wararkaasi ay yihiin kuwa waxba kama jiraan. sheegashada ciidamada SSB ayaa isa soo taraysa iyadoo habeennimadii xalay ahayd wararka la heliyayna ay ahaayeen inuu dhaawac yahay Cabdi Madoobe. lama si xaqiijin karo ilaa iyo haatan marka laga reebo sheegashada ciidamada SSB. galgal oo ah deegaanka la isku hor fadhiyo ayaa ah mid faran ah oo xilli kasta fooda la istari karo ama si xabadu ay faraha ka bixi karto. labada dhinacbana waxa ay heleen gurmadiyo inkasta oo dhinaca Buuhoodle laga dawarinayo rasaas oo ay saanada iyo saadku ku yar yihiin. nasashada maanta kadib haddii uu dagaal ka qarxo deegaankan ayaa ay adag tahay sida uu u joogsaday. ciidamada SSB ayaa wacad ku maray inay la wareegi doonaan magaalada Buuhoodle oo ay sii dul fadhiyaan. waxay wararka ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aaday.